gabi ahaan dalkan Mareykanka waxaa ka socda doorashooyinkii dhexe sanadka 2018ka Soomaalida Mareykankuna waxay ka mid yihiin dadka u ordaya kuraasta kala gedisan ayagoo ka tartamaya gobollo kala duwan. Haddaba gobolka Ohio, magaalada Columbus, degmada 25 waxaa u tartamaya 3 qof oo ka socday xisbiga Dimuqraadiga, mid ka mid ahna waa Ismaaciil Maxamed oo ah nin dhalinyaro isla markaana qareen. Ismaaciil iyo weliba tiimkiisa waxay galeen dadaal xoogan sidii ay u guuleysan lahaayeen. Laakiin kadib markii ay soo idlaatay codbixintii doorashada, waxaa boqolaal Soomaali ay isugu yimaadeen goob ay ku sugayeen natiijada. Saacado kadibna waxaa la shaaciyay natiijada oo aan ka farxinin Ismaaciil iyo Soomaalida Columbus, Ohio. Waxaa loogu adkaaday Ismaaciil 823 cod, waxa uu helay 4,008 cod, halka haweeneydii ka guuleysatay Ismaaciil ay heshay 4,881. Ismaaciil iyo weliba Soomaalidii isugu timid goobta waxay dareenkooda u muujinayaan sida tan: waa bilaabadka kambiino badan oo soo socdo. Soomaali kay ku qabsan lahayd waddankan codad waaweyn ay ku yeelan lahayd. Haddaan guuleysanana annaga ahayd, haddana waa guuleysan, meel fiican baan gaarnay. Waxaan ognahay, wuxuu yidhi ilka bahal ii tirsan, inta nalaga badiyay waa ognaa hadda. Ma hadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadcelinayaa ummadda Columbus degan dadaalka ay sameeyeen, guusha ay gaareen oo midnimadooda ku gaareen, berrina ay ku xisaabtamayaan midnimadooda, inay meel ku marahayaan, meelna ku tegayaan, sidaasna isugu duubnaanayaan. Doorashada halkan ma uga hari doono, intaasoo boosashin baa bannaan. Waan tartami doonaa, waa caddaynaynaa, mana ka harayna ilaa aan gaarsiino meesha aan la rabno. Ismaaciil, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo sidii sharafta lahayd ay noogu soo baxeen, waqtigooda noogu hureen, lacagtooda noogu hareen. Soo insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan Ismaaciil kaliya orday. In badan bay Ohio Soomaalida deganayd, 3 sano deganaayeen, waa markii koowaad oo qof muslimina last name-ka Maxamed, that's good enough. Meel walba inay Maxamed ku qoran tahay, that's good. The other thing, marka insha Allah waxaan inaan kusoo dheeraado marhabo. Aad iyo aadma Soomaalida ugu mahadcelinayaa, Soomaalida dhan way saysataa, maasha Allah. Runtii anigu waxaan ugu magacdaray ololaha kan, ololihii midaynta Soomaaliyeed baan ugu magacdaray gobolka Ohio. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan soo gaarnay xitaa meesha aanu soo gaarnay. Dadaal dheer baanu muujinay, dagaal adag baanu galnay. Waxaan rumaysnaa inkastoo nalaga adkaaday, haddana inaan adkaan. Waxaan diyaar u nahay 12 iyo 30 inay state-kan madax ka noqdaan, ilaa heer federaal socdaan. Diyaar baan u nahay, waqti baan ku bixinaynaa, dhaqaalaan ku bixinaynaa. Niyaddeennu aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay dadka Soomaalida ay u mahadsan yihiin midnimada iyo wanaagga ay muujiyeen, khaasatan gabdhaha, dadkii codaynaya gabdhaha ugu badnaa. Caawana waxaa guulno aynaa kulligeenba waqhtigan annagoo weliba seexanin taagnaa, inaan weli taagannahay meeshaan habeenka la isugu yimaada habeen barkaan oo siyaasa weliba u taagannahay, waa guul buuxda, kaasna aad baa ugu faraxsanahay wallaahi. Insha Allah waddan oo furmatay, albaabkii weli waan oo furmaday. Markii haddeer campaign-ka aan ogaanay jawaabtii soo laabatay, oday Soomaaliya ay soo wacay, wuxuu igu yiri Ismaaciil oo markii hore wax ku dhawaaqday albaab inaan furayno, haddeer albaabkii waan oo furmaday laba gooro. Sababta ay ku tahay intuu campaign-kan aan wadnay, inta dhalinyaro ah wiilal iyo gabdho ila soo xiriiray oo dhahaya Ismaaciil inaan oranaa rabnaa, Ismaaciil school board inaan galnaa rabnaa, Ismaaciil city council inaan oranaa rabnaa, yacni hammiga caruurta ay ku dhalmadeen, taas baa guulno ah. SNTV, Columbus, Ohio.